subax wanaagsan daawadayaal waxaa laga joogaa koobytoban maalmood markii ruusku soo weeraray dalka ukrein saaka aroorti madaxweynaha dalka ukrein oo fogaan araga kala hadlayay kongareska dalka mareykanka oo ay fadiyeen inka badan ax boqol oo mudane waxa uu ka codsaday inla xiro hawada dalkiisa sidoo kale waxauu ka codsaday inay ugu deeqaan diyaarado dagaal iyo daroonka waa diyaaradaha aanduuliyuhu wadin waxamareknka la sheega iyo reergalbeedku inay diideen islamarkiiba inay xiraan hawada dalka yukrain taasoo ay aaminsan yihiin inay colaada sii hurinayso hawada oo la xiraa waxay ka dhigan tahay diyaarad walba ruush oo soo gasha oo ay dowladahaasu toogtaan dhulkana soo dhigaan mareykanka iyo reer galbeedkana hadda ma qorshahoodu inay dagaal tooska toosa la galaan dalka ruushka waxaase madaxweynaha dalka mareykanku u sheegay dhiggiisa yukrain inuu koongareska u weydiin doono lacag badan iyo taageero dheeraad ah oo la siiyo dadka reer yukrain sida hub ay isku difaaacaan oo kale waxaa kaluo madaxweyne biden u sheegay madaxweynaha yukrain inuu aada ugu faraxsan yahay qaabka ciidamada iyo dadka reer yukrain ay isu difaacayaan welina u horjoogaan dalka ruushka oo dowlad awood le ah dhanka koonfurta dalka yukrain waxaan hirgelin ballanqaadkii loo ballansanaa in dadka rayidka ah laga raro magaalada maribuur oo ay weerar ku hayaan ciidamada ruushku waxaase la sheegayaa ilaa hadda inaan ballantaa waxba kasoo bixin magaaladana garaaci ku socdo dadkiina ay ku nool yihiin gudaheeda weli madaxweynaha dalka yukrein waxa uu ku jiraa qayladhaantiisii uu ugu habarwacanayay reer galbeedka waxaa sidoo kale maanta uu wacay ra-iisul wasaaraha dalka astraliya kaaso uu ka codsaday in dalkiisu ka caawiyo dhibaatada dalka yukrain ku sugan yahay austreliya ma ahan dal ciidan ahaan aada u adag laakiin waxaa laqubaa inaysi uunu caawin doonto yukrain wade fadlan ku xirnow kanaalka subskribe saar gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan warbixintii ugu dameysay xaaladan cakiran mahadsanid